kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Jubbaland isla markaasina looga hadlayay dhaqangelinta xeerka canshuuraha ee maamul goboleedka Jubbaland kaas oo dhowaan la horgeeyay golaha baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland isla markaasina ay ansixiyeen ayaa ahaa mid mas-uuliyiinta halkaas ka soo qayb galay ay inta badan hay'adaha ay qusaysaa arrimahan ay uga hadlayeen marka kulanka uu soo dhamaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Jiire Qalinle waxaana uu sheegay inaan ku wargelino dhaqangelinta xeerka canshuuraha oo la gudbiyay bishan December baarlamaankuna ansixiyay dhaqangelinteeduna bilaaban doonto kowda bisha koowaad 2017 si fiican buu shirka u dhacay is afgarad buu ku dhammaaday dhammaan hay-adihii Jubbaland ka shaqeynayaan is aragnay xog wareysi badan waxaanu u sheegnay in sharciga ay iswaafajiyaan oo isdiiwaangeliyaan oo aan la arkin hadda wixii ka dambeeya hay-ad laptop ku shaqaysa ee hay-ad walba horta hore yeelato xafiis loogu soo hagaago midda kale waxaanu ka codsanay inay soo gudbiyaan daatadooda ay ku idil yihiin dhammaan shaqaalahooda gawaaridooda iyo xafiisyadooda 1-30 bisha haddii la gaaro waxaan rajaynaynaa inaan dhaqan gelinno xeerkii canshuuraha ee aan gudbinay golaha wasiirada iyo baarlamaanka Jubbaland labadaba iyaga waxaanu ka codsanaynaa ugu dambayn bisha 5-teeda inay noo soo gudbiyaan wixii macluumaada oo aan ka codsanay ay ugu horreysay dhammaan shaqaalaha u shaqeeya mushaaraadka ay qaataan tiradooda ma aha keliya Kismaayo Jubbaland oo dhan weeye waxaan kaloo ka codsanay gawaarida u kiraysan iyo xafiisyadooda dhanka kale amar ka soo baxay wasaaradda gaadiidka ee maamul goboleedka Jubbaland ka oo ku aadanaa amar la siinayay mulkiilayaasha gaadiidka iyo sidoo kale darawallada gaadiidka kaas oo ku aadanaa in mulkiilayaasha iyo sidoo kale darawallada ay qaataan sharciyada dhinaca gaadiidka sida taariikooyinka iyo sharciyada kale ayaa waxaa maanta ka hadlay madaxa taraafikada ee maamul goboleedka Jubbaland Cabdikaafi Afcade iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gaadiidka ee maamul goboleedka Jubbaland Yuusuf Qadar waxaana ay sheegeen 2016 shir laysugu yimid hoolka wasaaradda maaliyadda waxaa ka soo baxay go'aamadan soo socda 31-ga Janaayo inta u dhaxaysa in baabuurta Jubbaland joogta loogu goosto taarikada 31-ga Janaayo qofkii ka dambeeya baabuurka waa laga dhigayaa waa la ganaaxayaa ganaax uusan ka kici karin baa lagu dhufanayaa gaadiidka wasiirka maaliyadda wasiirka madaxtooyada iyo dad intay khusaysay wasaaradda amniga dhammaan waxaa laga kulmay shir deg dega oo gaadiidka iyo amni daradiisa iyo khalkhal abuuray waxaa laga rabaa qof walba oo gaari leh ama dowladda u shaqeeya ama ha u shaqeynin waxaa laga rabaa qof walba inuu isu soo diiwaangeliyo haddaad bilays tahay aad gaari leedahay gaarigaagu ma aha ka bilayska ah haddaad naba sugu tahay gaarigaagu ka naba sugu tahay ma aha adiga ah waxaa laga rabaa wasaaradda gaadiidka bishu maanta waa 29 buu ciilaamku baxayaa bisha koowaad markay dhammaato talabaad kowdeeda ninkii lagu qabto diwa wado kale oo Kismaayo aan ku oolinin maraya Maxamed Qaasim Cali Waxar TV-ga caalamiga Star magaalada Kismaayo